bismillaahi wakafa asalaamu ullaahi calaykum mudanayaal iyo marwoyn dacelada adduunka meel walboo aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southern media cooperation waa ay gunaaxsanaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed hadda waxa uu ku jiraa shir wuxuuna shirka la qaadanayaa saaxiibadiisii damul jadiid waxaana shirka ka maqan mudane mahad salaad oo ku magacaaban taliyaha ciidamada nisa waxay fadhiyaan villa soomaaliya qeybta dabaqa labaad ayay hadda fadhiyaan shirbaa usocda ee ma arkayse waxyaaba fara badan ayay gorfeynayaan madaxweynaha maantuu soo degay marka uu soo degayna ma uusan nasan intaasi wuxuu la kulmaayey safiirada iyo beesha caalamka guddoonka baarlamaanka iyo ra-iisal wasaaraha maantay madaxweynuhu waxay shir wada galeen guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya mudane sheekhaadan madoobe tobankii subaxnimo iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdi barre waarikow saddexdoos saddexdaas shir bay galeen waxay ka wada hadlayeen arrimaha mooshinada macnihii ayay ka wada hadleen in badan bay isku daaheen kadib waxaa ma arkaysa ay shir wada galeen international communityga oo xalane jooga ayay shir wada galeen iyagaa villada yimaaday xasan sheekh maxamuud baa loo yimaaday waxaana ay usheegeen oy isku daaheen waxyar in qodobadii loo soo dhiibay siday tahay uu u fuliyo iyaguna ay markhaati ka noqon doonaan had walba tillaabooyinka uu qaadaayo qodobadii loo soo dhiibay sida uu u fulinayo madaxweynaha soomaaliya iyo saaxiibadiisii qaar caawa iskuma fiicna damuljadiid aad iyo aad bay isugu xun yihiin mahad salaadii isagu si fiican isuguma weji furna sida xaqiiqada ah hadda aan idinla hadlayo shirbay galeen ajendaha shirkana waxaa weeye sidii macnihii wax la yeeli lahaa dhabbihii maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dawladiisu ay martay ayuu soo saxiixay warqaddii madaxweynaha soomaaliya qatar uu u saxiixay ciidamadan iyo dowladda in turkiga iyo etoopia iyo ma arkayse eritrea heshiiskan saddex geesoodka ah dhabbahaasi ayuu isaguna feerma kusoo dhuftay wuuna sheegay markuu yimaaday isla markaasna ciidamada soomaaliya waxaa weeye turki iyo eritrea ayaa tababaraya dhabbihiiu maray cawada aan idinla hadlaayo hal askari oo soomaali ah kuma sugna dalka masar kuwii maser loo qaaday isla maanta lasoo daabulay waxaana loo wareejiyey waddanka uganda hadda uganda ay joogaan xerada ay joogaan baa iga maqan laakiin waxaan rabaa inaan soo xaqiijiyo been inaan sheegama rabo balse hal askari oo macnahi soomaali soomaali leedahay cawada masar kuma sugna dhammaantood waxaa loo soo wareejiyey uganda maanta lasoo daabulay xassan sheekh maxamuud heshiis dhammaystiran buu soo galay oo wadadii farmaajo ah ee cawada ciidamadii eritrea waxaa yimaaday oo la keenay afar boqol iyo konton ayaa la keenay awelna qaar baa joogay garoonka aadan cadde deganaa ciidamadii waxaa la dejiyey oo loo baneeyey xerada loo yaqaano generaal gordon oo ku taalla magaalada muqdisho way diideen ciidamada hal askari oo dowladda xasan sheekh maxamuud ah inuu waardiyeeyo ama hal taliye inuu u yimaado way diideen meesha ay degan yihiin lagama soo agdhawaan karo dowladda nooma soo dhowaan kartay dheheen ciidamadu waxay wataan macalimiintooda eritereyaankay wataan taliyayaashooday wataan kaartadooda dagaalka iyagaa wata isla markaasna macnihii waxaa ay tilmaameen kaartadii ay ku dagaalami lahaayeen iyo me meelihii ay ka hawlgeli lahaayeen in eritarea iyagoo jooga waraaqooda la soo siiyey maxamed cabdillaahi farmaajo iyo fa-aad yaasiin kaartaday u qoreen keliya inay ku socon doonaan sidii amisom oo kale inay u dhaqmaayaan dowladdan si toosa aanay uga amar qaadanaynin taliyaashooda iyo macalimiintooda ay wataan meelihii dalka ay ka degi lahaayeenna iyagu ay garanayaan ciidamadu aada bay u qalabaysan yihiin waxay wataan askari walba horta wuxuu wataa iyo saraakiisha bastoolad markaasuu wuxuu wataa haddana qorigiisii sampshutarka ah qaarkood waxay wataan qoryo kale qaarkood waxay wataan qoryihii oo macnihii e, kaarayaasha lagu gubaayoy e ayay wataan qaarkood waxay wataan lidka diyuuradaha qaarkood waxay wataan dhashiikayaasha gacanta dhishiikaha midna baabuur baa la saaraa laakiin dhishiikaha gacanty wataan qaarkood iyagaaba dhishiikaha gacanta ku hubeysan askari walba iyo sarkaal walbana wuxuu wataa baskooladiisi waa ciidan qaab walba u dhammaystiran sirdoonkoody leeyihiin isgaarsiintooday wataan isgaarsiin kale ugama bahna dowladda waa macnehii dowlad guureysa horta ciidamada noocaasi weeye markii la soo dejiyay cawada waxaa la qaaday kun iyo labo boqol oo ciidamo ah ayaa laga qaaday garoonka muqdisho oo loo qaaday eritrea xalay waxaa la qaaday toddoba boqol habeen hore waxaa la qaaday sideed boqol xasan sheekh maxamuud waxaa lagu yidhi waxaanu kaaga fadhinaa shan kun iyo sideed boqol oo deg deg ah in eritrea aada usoo qaadid awaa usoo dirtid markaasaa maanta waxaa dhacday in ma arkaysee macnihii asdad lalaayo ciyaalkii meelaha lagu uruuriyey waxaa lagu uruuriyay xero dhiig meelay dhahaan oo schoola buliceya u dhow waxaa dhimatay sideed meel ah iyo toddoba meel ah ayaa dhimatay oo ma, ma, ma arkaysee macnihii rabay inay baxsadaan adiga labaatan labaatameeyaa dhimatay maanta meesha ma fawdo badan baa jirta arrinkan waxa aan ku qanacsanayn niman sirdoonka ka tirsan oo macnihi mahad salaad iyo saaxiibadiisa ah mahad salaad nafsadiisii iyo rag macnihi masar ku xirnaa oo doonaya ciidamada masar in loo qaado ayaa ma arkayse macnihi ciidamada dhahaaya ka soo baxa macnihi xeriyaha fawdo furaaya in ciidamadan eritrea loo qaada diidan ciidamadii macnihi xeriyaha ilaalinayayna waxaa weeye hadday damcaan inay baxsadaan iyaguna rasaas bay ridayaan marka rasaastana macnehe caano ma ahan barafna ma ahan waa lagu dhintaa waa lagu dhaawacmaa marka fawdooyinkaasna way jiraan laakin ilaahi hadda labaatan ku dhawaad ayaa dhimatay saacadihii ugu dambeeyey oo xeryaha rabay inay kasoo baxsadaan aniga waa kuu sheegay xassan sheekh maxamuud ilaa iyo askartan hadda inta joogta booskooda askar kale ay beddesho ma lagu siinaayaa la dhahay aan dhahay taas waxaa daliil u ah cawada afar boqol iyo konton markay soo degtay ee kun iyo labo boqol baa la qaaday macnihii habeen hore markii labo boqol iyo la soo dejiyey waxaa la qaaday sideed boqol iyo toddoba boqol meel ah kun iyo shan boqol ayaa macnai lagu bedeshay marka askarta lasoo dejinayo intaan lasoo dejin kahor waa inuu airpor ku diyaariyaa xassan sheekh maxamuud askartii diyaaradaha ay qaadi lahaayeen eritaria u qaadi lahaayeen horta xaaladda ma arkayse meeshaasay mareysaa أو حسن الشيخ محمود وحصو صحيح هاي إمارات مصر إن بنانك لا جمره قطب كاس السجع وسافر ميجي وحكيته معنيه وسافر ميجي إن رجع دمبيلي يا للربو إن لا جقاهدو ما أنتوا حول الشري سفيرك إتوبيو أدو لشري, لشري. إنترناشنال كوميونيتي قل macnihii guddoonka baarlamaanka iyo raiisal wasaaruhu la shiray shirar gooni-gooni ah haddana wuxuu shir kula jiraa damuljadiid saaxiibada cajaladihiisa loo soo dhiibay ee isaga u dhawaac oo habar gidirta u badan waxaa lagu yidhi soo dhiib haddaba xasaanadda inuu ka qaadou rabaa marka hore markaasi kadib uu iska wareejiyo ciidankan xassan sheekh maxamuud in uu siduu rabo u adeegsado habeenkii xalay tegay weeye gobolle macnihi staydeyadana inuu ku xadgudbo habeenkii xalay tagay weeye waaran adag baa lasoo siiyey waa lagu soo kala baxay ninkan warqad buu ku shaqeynayaa markaan mahad salaad xasaanaduu ka qaadi rabaa ugu dambeyn janaary alcadaala waa laga rabaa ma arkayse rooble waatan hadda uu xihan yahay adiga ragga loo baahan yaha oo dhan xasaanaduu ka qaadaa markaas kadib iyagoo shacabuu dhiibi rabaa waxaan rabaa inaan sheego ciidamada eritrea ka imaanaya laba urur waxaa lagu dejin doonaa ceel berde ee ma arkaysayd gobolka bacool ayaa laga laga dejin doonaa isla markaasna howlgallada al-shabaab xasan sheekh maxamuud waxaa loo sheegay wax kale kuguma ogin yo ganagow warqadaanaan kuu dhiibnay isteedyada shaqo kuma lihid shabaab la dagaalankiisii dalka soomaaliya sida aad sheegtay daacad kama adan ahayn now shabaab oo daacad laga yahay dalka soomaliya laga saaraan kaa rabnaa wax kaloo aan kaa rabnaa ma jiro iyo warqaddan aan kuu dhiibnay dhabbihii nabad iyo nolol waddo aan ahayn oo kuu furan haba yaraateena ma jirto saasaa lagu dhahay baashaan koraa lagu soo dhameeyey saaan ku sheegay ra-iisal wasaaraha inuu jooguu rabaa muddo sanad ah laakiin maamul goboleedyada uu qanciyo wasiirada qaar uu daadiyo ilaaiyo hadda toban wasiir ayaan haynaa oo macnahi uu rabo jagooyinka inuu ka qaado ko wasiirka gaashaan dhigga waxaa weeye jagada waa laga qaadayaa sida xasan sheekh maxamuud u warqadiisa ku qoran january labo wasiirka arrimaha gudaha waxaa weeye wasiirka gaashaandhiga waa fiqi soman maya wasiir gaashaandhiga waa jaamac wasiirka arrimaha gudaha waa fiqi habar gadirwaayo wasiirka caafimaadka yuuyah ma garanayo aniga wasiirka caafimaadka isagana jagada waa laga qaadayaa afar wasiirka ganacsiga isagana jagada waa laga qaadayaa waliba wasiirka ganacsiga lacagay inuu dhunsaday baa lagu haystaa ee ma arkaysa hanti dhowrka hadda loo gudbiyay kiiskiisi mahad salaad ayaana macnihi rag meesha gaystay baa laleeyahay wasaaraddii oo dhan baa la dhacay waayahay elaba wasiir laba wasiiro dawlo magacyadooda ma aqaano wasaaradaha ayyihiin ma ogi laba wasiiro dawlo jagada waa laga qaadayaa lix baad iga haysaa wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka isagana macnihi jagada waa laga qaadayaa toddoba waad iga haysaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta alcadaala isagana jagada waa laga qaadaya sida warqada xasan sheekh maxamuud ku dhigan manay wasiirka arrimaha amniga nin hadda ka hor dhaawacmay oo damojadiid ka tirsanaa isagana jagada waa laga qaadayaa sida warqadda ku dhigan wasiir wasi aa wasiir ku-xigeen kalena jagada waa laga qaadaya tobankaasi wasaaradood jagada waa laga qaadaya hadda ilaahii hadda kuma qorna e, wasaaradda diinta iyo awqaafta mukhtaar robow ma aragno in laga qaadayo laakiin waa loo birtumanayo wasaaraddaasi agaasimaha macnihi awqaafta iyo diinta lacaguu dhacay isagana ninkaasi isaga ah mahad salaad buu ku xirnaa baa la yidhi isagaa meesha gaystay miyaa ma ogi adiga lacagtii wasaaradii diinta iyo oqaafta macnihii illaa iyo hal milyan oo dollar uu dhacay baa la yidhi isaguna ma arkaysa hadda waxaa loo wareejiyay dacwad sheekh mukhtaar robowna wuxuu yidhi macnihii koodka lasoo taago oo macnihii asxaan iyaan loo samaynin qofka musuq maasuq sameeya oo sameeyey marka wasiirka diinta agaasimihii wasaaraddiisii lacagtii kaasada ku jirtay maqalka waa uu ka dhacay marka mukhtaar hadda wasaaraddiisii wax ma hayso beesadii waa la dhacay tobankaasi wasaaradood faceka ugu horeeya waa lagu kala baxaya ciidamada eritrea waa la keeni ciidamadan waa la qaadi shuruudda la hordhigay waa shan kun iyo siddeed boqol oo ciidamo ah deg deg xasan sheekh maxamuud in uu eritrea ugu diro masar waa laga soo luqluqday imaaraad waa laga soo luqluqday dhabbihii farmaajo la maray seftii sayid farmaajo inkastoo laxaday laakiin hadda systamkii la rabay in la burburiyo xisaabtii way isi soo xidhay baydhabo waxay ka shiraayeen aadan madoobe iyo xasan sheekh maxamuud sidoo kale maantay gogasha baydhabo sidii macnahi loo dardargelin lahaa gogasha baydhabo guddiga waxaa magacaabaya cabdicasiis lafta gareen iyo sheekh aadan madoobe waana la dhigayaa dadkii dood qaba ee mucaarad ah sida macnehi ay ku shireen waayo aniga sidaan dhahayo maahan baydhabaa lagu shiri ma arkayse manai qof walba wuxuu tabanayou sheegi markaas kadib lix bilood extensionka sidiisu u dhaqangalayaa adiga lix bilood oo kale marka ma arkayse macnehi ay taagan tahay lafta gareen inuu doorasho qabanqaabadeeda bilaabaa laga rabaa sidaasaa macnihi qorshaysan laakiin gogasha markay dhammaato tuutaha la wada gashanayaa stateka madaxweynaha maryland ee ma arkayse ee wixii wasiiradiisa ah xildhibaanadiisii saraakiisha ciidamada kulli safka horea la aadi nimanka mucaaradkana markaasi waa marka la rabo in la arko meesha ay taagan yihiin haddii tuutayaal intay gashtaan dagaalka ay geli doonaan xoreynta deegaanka iyo haddii intay soo noqdaan hoteelada haddana ay fariistaan oo iska mooleysan rabaan markaasaa la kala ogaan hadda nin qof dagaalamay iyo qof aan dagaalamin hadhowdi isku xuquuq ma noqon doonaan waktiga iyo wadciga dadka kala saari doona marka macnehi arrinta gogasha magaalada baydhabona waa sidaasi abdi casiis lafta gareen iyo xassan sheekh maxamuud waxaa nagu maqaalaha caawa inay telehon iyo maanta shalay haa inay telehon ku wada hadlaayeen taasoo ka dhigan warbixintaan hadda idin siinayna inay rasiin ahayd manehi waxba aan lagu darin waxna aan laga dhimin in ma arkayse xassan sheekh maxamuud istaydyada uu rabo inuu toos ula heshiiyo sidaasna maraykanka looga soo dhiibay oo la yidhi staydyadu isag iyagu ha ismaamulaanu saaxiib faraax kala bax iyagana in aysan ku ridin annagaa kaala hadlayna taasaana keentay in ilhaan cumar oo maraykanka congaress ka tirsan ay ka soo degto puntland iyadoo macnihii rabta inay la hadasho deni si ma arkaysa xasan aan loo ridin xasan inuu isi soo toosiyo beesha caalamka xalano fadhidana waa la siiyay dukumentiga in maarkayse xassan sheekh maxamuud wixii loosoo qoray uu ku dhaqmaayo iyo in uu maraateynaayo hadduu maraateeyo waa la ridi hadduusan maraatayninna sidii shaqada uu qabto dhabbihii uu maro nin toosan uu noqdo wasaqda ku hareeraysan uu iska saaro dowladnimo uu macneh aado in maarkayse xasan sheekh maxamuud waqtigiisi la siiyo afar sano dictatoriyadii laga cabsanayeyna meesha ay ka baxdo inuu meesha iska qabsado sidii carabaha oo kale dadka manhii madax laga garaaco wixii larabay la dilo sidaa xukunka manhii soddon sano lagu joogo xisaabtii ahayd in ay meesha ku banjartay hada sidii awalba la rabay in maarkas doorasho marka la gaaro dimuquraadi la isdoorto nemneode loo dhaqaaqo staydeed aan laisku faragelinin xasan sheekh maxamuud macnihii karbashkaasa kusoo dhacay nimankii mucaaradka ahaana way yaaba yihiin xasan albaabadu ka xidhay raggii maarkaysee baydhabo inay ku duulaan doonaya ha noqdaanu maarkaysee digil iyo mirif leh ama yoysan noqonin ama ha noqdaan habargidir ama ha noqdo xaanxasan calikhayre xisaabta way soo dabagadoontay madarka maxaa ku taqaanaa calaamadiisii saxaab soo ma daruurta ciidamada eritrea loo qaadayo ayaad ka arki kartaa dhabbaha xasan sheekh maxamuud oo hadda hayo macnihi haddaan wax kalaba manai hadaa iska ilowdid fasir kale aanan ku siinin dhabbaha xasan sheekh maxamuud waa kaas waxaa lagu yidhi villa soomaaliya waa inay villa soomaaliyadeeda noqotaa not villa reer hebel taliyaasha taliyaha belayska iyo taliyaha nisa waxaa lagu wadaa in la siiyo digl iyo mirifle sida hadda lagu wado wax way isbedeli karaan mahad salaad meesha hadda uu joogo waxaa la rabaa in loo dhiibo macnihi digl iyo mirifle stateka mayland inuu qaato taliyaha nisa taliyaha blasekana inuu qaato stateka mayland laakiin dood baa socota oo weli waxaa laleeyahay maya blac iyo nisa ma la isugu dari karo statekaasi asluubta iyo nisa wada qaata ama nisa iyo asluubta ka taga balayska kaata stateka mayland lafta gareen sidaasa hadda gorgortanka uu ku socdaa siciid cabdullaahi deni isagana wuxuu doonayaa inuu qaato boliiska oo aad u danaynayaa haduu waayana wuxuu rabaa inuu qaato taliyaha ciidamada xoogga see weeye waxay rabaan balayska inay qaataan laakiin xoogga waxaa ka nacfi badan hadda la joogo nacfiga eraborada iyo dhandhanaanka iyo macnehi habraha lakala celiyo iyo ada ma fahmaysaa manehi adiga nolosha blacekaa leh marka see weeye meesha nolol ku jirta way yaqaanaan migrationka iyo waxay aada u jecelihiin iyaga ada ma fahmaysaa blacka marka horta labada state manehi sidaas ayaa manehi hadda dooda lakin haddii mayland ay tiraahdo nissa iyo asluubtaan isku qaadanaynaa waa loo ogoliyay nabad sugida dharcadka iyo wixii maxaabiisaa marka maxaabiista iyo nabad sugidda inay qaataana uron sababtay tahay dadka badanaa xabsiyada ku jira waa mayland io dadka lahalmaala dadka dulman edharcadkana waa kuwa manahi wax soo basaasa oo macnehi hadii la rabana dadka manahi dembi beena u yeela sida mahad salaad xaaraam wa in been laysku shaabadeeyo marka labadaasi jago inay qaataan aniga waa kula talin lahaa belaskana ma u uu fiicanyah lakin labadaa jago muhiim waay muhiim bay utahay myland marka kolley hadda mani sidaasa wax loo wadaa marna waxaa laleeyahay mayland waxaa qaadataan taliyaha ciidamada xooga qaata na waa laleeyahay hadda ma fahmaysaa odawaa booskau fadhiyo ma arkayse mani belaska waxaa aad u rabaa puntland see weye marka adiga hadda saas waay manehi awoodda in la qeybsado awooddan urursan oo halbeel qaadatay dowladdii in dowlad soomaaliyeed laga dhigo shakigii iyo wixiina la yska dhaafo macnahii shabeellada hoosaan hunguri naga galay iyo sheekooyinkaasi inay sku dhammaato dalka uu aado one man one vote golo deegaan la dhiso dowladnimo loo dhaqaaqo marka raggii isbaarada waday hadda liiskooda maraykanka laga soo dhiibay in laga daadiyo golaha wasiirada villadana inay noqoto villa soomaaliya not villa ku kaadi xaajada meeshaasay mareysaa wixii kusoo kordho waan isu sheegi doonaa labaatankaa daqiiqa waxaan ugu talagalnay situationka meesha uu maraayo inaan idinla soocodsiino way gunaxsanaysaa dardaarankeena waxaa weeya camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree sababtay tahay karaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan muuqaalkan muqaala xiga kahor haddii na la kala qaato ferdowse